كوان جايو دلدلاده كمان نحو دفاع عيجا كان كنا ديار بانو هايو دخسي إيجا ما دون تو ناي سمع اللام بانو هاي تان وحنو كذا سارنا سياد بره سياد بانو كذا سارنا وما ورورا هنا ما أنت أيضا كان كان كتشمورة سمع اللان إني جما قولا يسن سداد بلاد بات قولا يسن سن سداد بلاد بات بخت تشيدا سن تدرع إيش جودة هاد تدرع إيش جودة هاد لاس عانات جودة هاي حدانو قبسه وينو مانتنا إدين أوي مينا وانو إدين عاردونا وحن ليا يقوبا إلي أو هاتشابين فايس الله وحن ليا هاي وان كدير سدي هذا الكاتري أدقو عدوك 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 هايو الله عبدين دارا الله هاتشابين يا سلام ميلك ستوت شوكتان كوان كو ساحناتين كوان كو ساتو سنواتيين توقع انتا آبا يالات كو هايسان دقاحا odkaaraha dhagax ku difaacaysan ayaa taana buuga ku steen maantana idin oo yimeyna waanu idin aari doonaa hadii aad dhimataan oo naga baxdaan guul baan idin rajaynaynaa gobeliico ha jabin gobeliico ha jabin maalinka kaliyaata ee waxay naga noqoteena kuwa u baqaya ma nihin kuwa ka naxaya ma nihin kuwa ka naxayana ma nihin waxaanu leenahay hadday ragu hadu midka naga hado rag dhaafo dumar baa taagan geeridana waan u dhalanay Soomaaliland baan nahay tan waxaanu kaga saarnay siyaad bare siyaad baanu ka saarnay uma warwareyna maanta ciidanka qaranka jamhuuriyad Soomaaliland guul baad rajaynayaa meel kasto aad joogtaan garow waa lagu murmi doonaa tukara waa meel soo keen in garow waa lagu murmaa waa noo ballan ballan aanu qaadne weeyaan guul iyo gabanimaan rajaynayna ciidanka qaranka aad baan u hambalyeynayaa waxa la yeeyay jiro jooga waxaan leeyahay guuleysta waxaan leeyahay horeba waa soo guuleysanaysan maantana kaarta dhacday layniga ma guuleysan sideed bilood baad guuleysanaysan sideed bilood baad ka guuleysanaysan cadawga isku guntada baan niri oo cabri tole hadii ilaahay ila caawa sagaalka waa inaan guushiina halka aan guushaan niga baranay waanan halka isku nimaadnaa sideed bilood baan guul haysanay oo sideed bilood baan niga adkayn oo gurigan maanta joognaa waa gurigiini waa laas caawa dhexdeedii hargeysana maadiman burcana maadiman maxaad ku dabaaldegi maxaad wadanada aad ugu dabaaldegi aad xamar laga aad ka dabaaldegi aad meel waliyo jigjigaba aad ka dabaaldegi guul aad soo haysatay ma jirto marka maantana waxaan leeyahay waxaan sheegayaa ciidanka iyaga qaranka waad guuleysanaysaan guusana waa maal iyo maarba waa niga garab joognaa waad guuleysateen sideed bilood baad guul ku jirteen sideed bilood ayaad guul ku jirteen oo waxaanu ku leenahay ciidanka iyagu هو يهي لبا كل غوشة صو هو يهي شارع يو كليات قول هشان سقال بلاد بانو قول هاي سنهي ورقات بقول با يهي هايين إلا هاي نما كلا جبيو غوشة يهي عانتا سر ريسة با أنا غالي أنا غالي وحبا أورانينا شاي معاهي نور جوغا شغمين موصابيح موصابيح هو سيدة سيدة هو سيدة إنما لا هور جوغزن غوشة إني غالي غوشة إني غالي gacanta sareysa imigaale hooyo hiilaba waanu nila barbar joognaa milkaala nama yeelin ina bootaana insha allah annaga gacantayada ku soo qaadani oo gacantayada ugu teegi hadday ciddii sidaa wax hagatana ciddii hadday sidaa wax hagato idinkaa u dhiman idinkaa u dhiman intaa in ka badan ayaanu uga aargoyn doonaa ya intaa in ka badan maan uga aargoyn doonaa ina bootaan haddaad far saartaan far far haddaad saartaan iyo inta kaleba annaguba ciidan baanu idinka haynaa ya waanu wada dhannahay Soomaaliland way dhan tahay looma kala harsana annagu maadaamaanu ree gabilannahay awalmaanaan soo raaci jirin maanta laakiinse midyahaanu sidannaa midyaha waa guulagaaga dambeeyana guul maaha todoba cisho gudahood laas caanood gudaheega haddaanu qabsan weyno annagaana hayn Soomaaliland dilka waan geeyayo daldalaada kama naxo difaacayga qarankana diyaar baan u ahaayo duqsi igama dhunto waxaan leenahay nimanka mooday inaanu jabnay may jabin hunadu iyo way soo taagan tahay ilaah baan ku dhaartay cagtay la idin mariyana garow way noo ballanayn garowe ayaa noo ballana in lagu murmo halkan waxaan hambalyeeyo bogaadin godiraya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay annagoo aad dumarkii Soomaaliland kuwaan halkaa quruxda iyo sharafta iyo wanaaga aan ku leenahay idinka tihiin waxaan leenahay waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gabanimo waxaanu leenahay garow waa inoo ballana meel kasta oo joogtaana adeer rag waa kii dhinta ee jaba rag jabana loogu horin waana loo dhimanayaa tan intuu qof naga nool yahay
reer Soomaaliland way soconaysaa hawshu waxaan leeyahay libi lagaaga dambeeyaa libin maahe nimba halkay agti dhigto ee maalkii iyo wanaagii dhigo ayay noo balana garowaanay noo balana dhamaan waxaan u rasheynayaa reer Soomaaliland fadhiga ka kacaan leeyahay inta midkeen inaga nool yahay ta hawshu way soconaysaa dhamaan baciida ka qaranku meel uu joogo waxaan leeyahay isku duubnaada waxaan leeyahay gobay lii oo hajabin faysal waxaan leeyahay ninka halyeygii waxa lagu gartaa hadaladiisa waan ku diirsaday hadalkaa tiri adigoo cadow gacanta kugu hayo horeynu tan ugu dhimanay tani waa tan qoriga iyo birta iyo budka iyo usha aanu sidanay tii aan anagu faqa saaray maxayda madaxweyne siyaad bare maanta garaad cali waxaan leeyahay dhoosha ka qoslin tani waa tan budka iyo usha aanu ku saarnay tani waa tan xoreynay tani anagoo dumaraa xoreynay qabadinkeenu sidan jiray maantana anigoo saqiiro 12 jir ah ayaan dhabarkayga ku xambaaray maxay ahayd ay qabadin oo ragga halka garab joog jiray maanta oo cimri joogo oo caruurtaydi dhulka joogto ma filayaa inaan maanta leeco waxaan leeyahay marnaba lagama guuleysan waanu garab taaganahay ciidanka qaranka waanu garab taaganahay Soomaaliland waxaan leenahay Soomaaliland saqiir iyo kabiir ilmo yar oo dhashay haweenka odayaasha cuqaasha baarlamaanka gurtida madaxweynaha dhammaantiin isgarab joogsadaan leeyahay war Soomaaliland midnimay wax ku noqon jirtay midnimay wax ku ahayd ciidanka qaranka hooyo hiilba waan la garab joognaa haniyo jabina 500 oo goorba soo guuleysateen maantana dagaal ma dhicin kaarta dhacday kaartadana waa wax la iskaga dambeeyo ya kaartadana waa tu la iskaga dambeeyo libin la iskaga dambeeyo libin maaha waxa weeyaan guuleysta haniyo jabina hooyooyinkiini baanu nahay walaalihiin baanu nahay hooyo hiilba waan la garab joognaa kun goorba soo guuleysateen imikana waad guuleysatiin imikana waad guuleysantihiin kaarta shaqo maaha siyaasadina shaqo maaha guuleysta guuleysta hooyo haniyo jabina ducaynaa Soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay Allahu Akbar Allahu Akbar hadalka badin mayna anaga Soomaaliland baan la yiraahdaa waxaan leenahay ma guushan oo laleeda ma geeri akhro intaas aan hadalka ku soo gabagabeeyay ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay waddanka gudihiisana diyaar kugu ah Hrowgaad warshada Border Meals oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqo leh ee qiimihiisu u jaban yahay Hrowgaad Border Meals duuleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso